warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weeraro la sheegay inay ka dhaceen magaalada ku taala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya waa magaalada Mandera. Hadaba faahfaahin ku saabsan weeraradaasi waxa inoo diyaariyay wariyaheena Cabdi Casiis Riyali. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo weerar ka geystay gudaha dalka Kenya iyadoo weerarka ay ka fuliyeen deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya kaas oo xadka dhaca. Warbaahinta qaar ayaa tabisay weerarka hore in lagu qaaday gaari bas ah oo ku sii jeeday magaalada Nairobi. Gaariga baska ee la weeraray oo ka tagay magaalada Mandera ayaa rasaas ay ku fureen dablay hubaysan waxay suura gelisay ku dhawaa 10 ruux oo dadka rakaabka la socday ah dhaawac kala duwan inuu ka soo gaaro inkastoo aan la xaqiijin ilaa iminka dhimasho. Sidoo kale weerarkan lamid ah ayaa lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidamada booliiska deegaanka qolof Xaraar oo markaasi u dhow magaalada Wajeer. Isla weerarkaasina dad fara badan waxay aaminsan yihiin dagaalyahanadii qaaday inay ahaayeen kuwa qayb ka ah Al-Shabaab. Weerarada inta badan ay qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo deegaanada xadka dhaca ee Kenya ayaa u badan kuwa gaadma ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq. Ciidamada Kenya ayaana mar walba isku daya inay ka jawaabaan inkastoo weerarada ka falcelinta ay sameeyaan mararka qaar dhibaatooyin ay ka soo gaaraan dad shacab ah oo ku dhaqan deegaanada ay aaminsan yihiin markaasi in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhuumanayaan.